Que coincidência, a minha mãe aí, o ABS é de qual é o que é dela aí, malé? Que lá a arma tá na. Um é isso, tu sofre isso. O lá, o lá, mas tá na. É o governo, só tá. É o lá, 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 o gaar ahaan jeelka weyn ee magaalada jajiga ee jeelogaadeen iyo weliba jeelka magaalada guday. Maxaabiistaasi qeyb ka mid a dhowaan waxaa laga qaaday jeelka la yidhaahdo jeelogaadeen gobolka shabeelle deegaan ka mid a oo bayaxow la yidhaahdo. Xaaladda maxaabiistaasi maxaa kala socotaan ka urur ahaan waxa ay ku dambeeyeen? Sida aad la socotaan, jeelka magaca dadkaas ama magaca gobolka la baxay ummadda lagu ciqaabo aad iyo aad dadka loogu dhibo. Inta aad hadda carabka ku muqatay ee aaimareega waa la sii daayay qoraal aad iyo aad uga balan baa ku jirta. Dadku aad iyo aad bay u badan yihiin. Dadkaasi daruma aad aad u fara badan iyo dhibaato aad u fara badan yaa lagu hayaa. Dadkaas wax kontaroola oo la socda xaaladooda ma jiro. Hadday adduunku maqlo oo ama uuba kormeer in lagu soo sameeyo la dhabayo, runtii sidaan kuu sheegayay, dadkaa waa la kala cadaynayaa. Dadkaa hadda qaar baa waa dhaweyto oo la yidhi waxbaa dad baa la sii daynayaa. Intii dadkii intii la rabay la qaaday yaa waxaa la geeyay meel bayaxow la yidhaahdo oo mataqaanaa shabeella. Dhulkaasi waa dhul aad kanaaca fara. Waxaa lagu qodaa feeraa lagu qodaa, guryana waa lagu dhisaa. Dadku dad aad iyo aad u rafaadsan bay ahaayeen, dad muddo dheer xabsi ku jira bay ahaayeen, dad yacni ka maqan tahay aad u dhibaataysan bay ahaayeen. Dadkii waxaa lagu bilaabay in shaqo fatiig oo aad iyo aad u dhadalan la geliyo inay beera falaan, waqti dheer inay beeraha falaan, guryo inay dhisaan. Dadkii dhibaato weyn inay karana kareecadii ay cunto aad iyo aad bay dadkii dad badan oo jiran baa jira oo beejiku yani duuna ku dhacday. Marka dadkaasi kunahay iyo runtii gurmay idin gurmanaysaa ma jiro. Aad iyo aad bay dadkaa maxaabiisti ay u boosay yani ma dhibaato badan u qabaan. Waxay iyagu u dhaadi lahayd iyagoo xabsigoodii ku jira oo halkaa ku jira yaa u dhaadi lahayd. Inta halkaasana dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo wareysigaasi ayaa ugu dambeeyey taxanaheenni fiidnimo. Tan iyo intaan dib dambe ugu kulmi doono idaacadeena dambe.